nimankii shalay waxaan aasaasay baa wali meeshan fadhiya oo masuuliyiin ah dhigiina waa ku dhageysateen arrinkaasi si loo afjaro waxa weeye shirka la soo gaabiyay la yiri hatta wasiirka diinta muqtar roobow oo u dhashay mailand makaroofanka mar uu qabsaday shalay haddana khaldaneyn waa tan u lahaa walaaliyaal annaga gudaheena buuqa meediyaha markaan saxaafadda warka aan siinayno warar iskhilaafsan ayaynan siinin ilaan shirkan wax weyn baa nalaga sugayaa ummadda soomaaliyeed shirkan wax weyn bay ka sugaysaa e annagu iskhilaafkeenna yuusan bannaanka bixin waa tan u lahaa ma yiri mise ma dhihin meesha marka waa la ysku khilaafay haddaba shirkan yaa maalgeliyey qandaraaska yaa dhiibaya ee ma arkaysa xasanna waxa weeye hadhowdii macnihi qandaraaska weyn yuu ka qaadanayaa qodobkaasi inaan ogaanaan u baahannahay shirkan adduunka o dhanaa maalgelinaya horta xasanaa maalgashanaya kadibna waxa weeye lacagihiisuu qaadan isagu wax weynuu ku dhufsan waxaa hormowd ka ah sacuudi arabiya waad yaabee laakiin waxaad leedahay macalinka lagu iwaalay sacuudi arabiya ayaa horboodaysa meeshaan maxaa laga rabaa sida laysugu khilaafaan kuu sheegaya baashta isu keenayso sacuudi arabiya ayaa qandaraas wuxuu wataa in culimmada salafiga la gaagaabiyo hadda soomaaliya keliya ma ahan adduunkao dhan wixii salafi ah in hoos loo dhigo hadda iyo kow kor loo soo qaado suufiyada warka ha ku dhaco sacuudiga isagaa salafigan iyo wahaabiye isaga ayaa adduunyada hee maalgelinaya markii hore soo isku diidanna usaama bin laadin iyo waxaa rabta sheeg macnihi manhajka wahaabiyada isagaa maalgelin jiray sacuudiga hadda waxaa qabsaday nin shaneemooyinka fasaxay meeshaan rag baa xukun ilaashanaya soma way suufiya waa frii suufiyaha la quweeya la yidhi adduunka suufiyaha laga dhiga hadda macnihi awoodda islaamka suufi ha la soo nooleeyo ilaan suufida dhulka lala galay markii hore niman wahaabiye la dhahayaa macnihi qandaraaska la siiyey iyagaa babanayay iyagaa taajiray iyagaa baqaaro furtay iyagaa afar afar naagood naagaha sidii shaatiga isaga siibayay waad ogtihiin suufina gaajay ahayd dhulka lala tumay now keliya soomaaliya maan from somalia to indonesia soo adduunka islaamka meesha ugu badan soo indonesia maan waxaa la yidhi suufiyaasha lasoo nooleeyo suufida ha lasoo nooleeyo marka horta macnihii balaayiin dollara lagu dhiibayaa soo nooleynta suufiyaasha hadda in nimankan hoos loo dhigo allahore marka maadaama suufida lasoo nooleynayo salafiyiinta hoos loo dhigaayo shirkii waxaa isugu yimaaday suufi iyo salafi lacagta la cunaayana waxaa lagu cunayaa suufiha lasoo nooleeyo salafi hoosa loo dhigo salafi marka si aan looga qaadan booska manhajka shabaab hana loo qoray dheheen manhajka shabaab hana loo qoro suufida si kor loogu soo qaado wahaabiga dhulka loo tumo yaa culimmadii waaweyneyd yaan la keenin oo salafiga ku caanka ahayd sawir qaldana la gudbinaya ma aragta siyaasadda sidaas waay war from somalia to indonesia ay taxan tahay baashaan that's why shirka markuu socdo cali wajiis uu leeyahay suufi iyo salafiye maanta ma jire hal baynu nahay suufiyaana hogaaminaysa ma yiri mise ma dhihin war suufiyaana hogaaminaysa annagu waan tanaasulnay haddaan nahay ma arkaysa salafiyiintii suufiyaaba macnihi sheekh bashiir iyo waa isku raacnay ma yiri cali wajiis mise ma dhihin kaarka suufiye waay way beryahan markii dhulka la xoraynaayo oo ciidamada xoogga
حسن شيخ محمود حتى وكجرو قال مدو يقول لك أمرك وريجاي ما أردت أيوة ذكرناي فرمية دجالك أقول لك ذكرناي ما أردتين هاي ما يعك عرباني هداي تاي لو سمر ريب مرك الله إيمان أيو هداي تاي ماشل اللي يرادو ما أركيسة حدود قال مدو مدو يقول جدود هداي تاي مالهان كلا فرمان iyagoo digrinay maarkteen maxaa iska galay dagaal iyo digri waaba dagaalame maxaa digri keenay oo kamrad loogu qabanaya oo dhar cad cad inta loo soo gato allahumma salli ala saf saf inta la galo ma aragteen qandaraaska meesha galay anagu waxba idin ogna qandaraaska meesha galay macnihi ويجي هر إمامات جدودنا لقائدن جرسومن قدرس كرساس وها إمامات جدودن أيها لقائدن جري فرما هر حوي كتاب كارل لقائدن جري ناو هذا حوي ذكر واي وأرك دونتا كافرت سومالي أنا قدرس كويوجين هذا دجال كان باللبن أي مايلان مركي سمين أيسو يدو يدو ذكرنا أيسا أركي جبويك ولا كده دكرناه واركي جدو ولا كده دكرناه واركي بحشة حسن شيخ مركي قد ولا لي القندراس كواسيداسي بحشة ساسي سرقتي not only Somalia Indonesia بقالها نو حديباي خليج كديباي خليج كوحي ربان إن وده دهن أي لدة قالمان يجو كرة على جرينا يا رجال بيت هذا مفهوم إيسا وحالك جذي فكرة نمان كان صوفياشا نب ما بوضام با يجو اسبق رحنا يان ما نب بدنا حكمك كوج ما نب عيان حكمك هذا هي ستيد وحوي قرآن بيكو آخرنا يان نف بات وقليسا ويسكسي جدي كرتا ها وحول البقو حرانا ويكو حلالين كران لكن نمان كان صوفياشا مري جابتو يعني نمان كان مري جابتو نب بدين الدنيا دي مركا صوفي هذا لا مدة قالوا ودكتي تبليغ يا صوفي قفا يستمر تبليغنا وحيدا إلهي وذا كانوا ما يفادينا يعني صوفينا وحاوي وحاوي كامل دي ذا للي صوما مركا سعودي إرابيا أيا قندراسك قاطي مركا ديكري كان أدو جدد فريمها اللي قد ديكرينا أي شركة حتى بقى صوفي دي قندراسكي صوفي بقى اللي قصو قاطي ما هنو ديكري كان أوكي حتى نه أودي وهابية ده ماشا إنا يكبح ذا للدي ذا محي قرتين دستور اي قرتين مركا وكان ان فيلادا كاغا شيكينا وها لوغو قري منهجكيني ان لوغو دقايو سي اسي اي اسي جيران محي دهن مركا شروطي اي قرين او وهابيودودا كلنا اي اوغلااتاي الين حمسا وا وهابيو واي صوفي ماهن سلفيان ايودا ما صلاه وها وي وا شباب واي وهابيو واي ابو البخاري وهابيو واي qandaraaski waa digriga ee sunna waa saf kore adoon kaas lacag lagu soo qaadan salafiya lagu burburina leeyahay laakiin nimankii wahaabiyada in ay si jiraan no waa laga shaqeeyay hoose seen looga shaqeeyay dastuurku waxay ku qoreen xukuumadda waxna laga siiyo hay'ad madax banaanana loo dhiso oo golaha wasiirada soo ansixisa oo baarlamaanka la geeyo aqalka hoose oo aqalka sare la geeyo markaasi hay'ad madax banaan oo ma arkaysay macnaheedu budget keedii leh oo ma arkaysay macnaheedu culimada diinka Soomaaliyeed ah anaga ha loogu xukunku waxana laga siiyay taageeyay do you understand luqadda isma fahmi kartaa adiga nimanka way soo dhar qaateen way soo kaba gashteen xukunka waxana laga siiyo ayaa ku qoran muxuu yiri ki kale raisul wasaaraha dhamaan wixii shuruudo ay soo jeediseen diyaar معني صوفي ذكري بناك ولا تسا الدنيا صوفيا معني هو جان نو أهل لها لعكت ولا جوس وقعدنا وحيرنا ولا تورايا نمانكي للد جال لما يي أو معني سندين كود اللي نما يينا حكم كوي بكون جرامبا ويس قرينا يا That's why نكان شخص ما ولا ليه يعني صابت معني ولاندير وجاي ماشى نت قبيل ده كان لاندير السنة الجوعة قبيل هذين النقط لكن صوبك أوبا بنايو مرة المكرافق وإيمانايو يا وحوي أوجي هاي
الدنيا ما انت صوفي لا يشلون تاي اوغي وصاك على ميكروفون كو ايمانايا ما كوي انا وحان اساسي ما فديو لي ايغي هلكا يولي هذا ما فهميسا كوي وحان هذا اساسي قرحه حلالك نوغو فردية ولا إلا سألت ما تغانا سومو صوفي ما هانو كاركي صوفي ما لغو شقيسة لأي ووغيا سكاركي صوفي إن لغو لادارة لأي ووغيا أدو ما فاميزا مارك عفكار لغبانا وحالي ياي ما يهوغانك بادان كودبن إلهي سو نو أغيسي عيارتار باشيك سعوتا يا ولبو حيلين لمن كان سلفيين تاع او معني لو سوقدو دغالك صف قران كغلينا الشباب قواريج لو لا ديرايو مخي دونايان هب ان لسيو بابور ان لسيو اودود سي ايسن ادمين شباب ايغنا ويسلين هادوغو ان ليجاسي لسيو هادو شباب بشري معني سو محاكم ماهن هوب مركي جانتا كودين معانا يكوشبين كوانا دي هوب جانتا لوغليو عيارت ماشا دي كوالان وروح صعود وحاس هذا ما فاهم ايزا ورغدر اي قرتين من هتكي شباب اي قرتين شيخ سومو ينولو جورايا ولا لي الهرت ماركي سامعني وحاس صعود شركه علماء اللي قولي وكاس مختار روبو وصار مر مختار روبو لعقتي ترى بدنيت وكالي لها برنامج كان الا وسارد الدين تو الصقر ما دام ان رح وين اوي هاي والله بوصي وحلوير نو ادق ادق ادي سنة انا كنا قنار ربنا كوده يا ادق وحوي والله قلنا شقينا يا صدن جير صدن مليون وطا ايا الله قد يجي لدقالن كارجع سنة لطليا حسن شيخ محمود وننكي بركة عياش كتاجر هذا وقو عيارت موجودة مركة كان دراس كلا سوق هذا وسا روبا وشغالة لواي always شغالة سيمبري شغالة كان دراس كمركو سوق هذا معنيه وحي شقدي وقبط ماشي لربي روبا وإن كاسدي سلعقت ملايين تان لقو سوشبه وكلا ما رأيه لعق ما بأركة عيابا ها سوي رحوين واي هذا ما فهم يسان حسن شيخ محمود ينادر كيسي اياكو كلا بحايا يوحي هبر قدرة روبا وشقاب حتى فيريا لباتن نن اعولي مدى ديقل مرفلاء كمسو قيب قلن روبا حانياس ويالان وعي علي مدى ان هوي ادارات شان تقارو داد ليسا كياني وحدنا شركي اسكو دقالا يقوده هودا لباتن نن ارحوين او كياني وعي روبا وكا قيب قلن وعي شيخ آدم سعيد سوما تغني وربي دبحانا يرجع سي الباب كان لك عليه روبو لو كجرا سجن وسيركيا الباب ما نقضي عليه يديك يا لايباتين مجليسان وعن شيخ هاي مرقاتب الا ذا هذا ما فهم يسان امبلي واي شقاله واي روبو شقاله حنو اللي توا هذا ما كون شيخ وسير كحيين كاول وسير كحيين اها وحا قاتيا لو جوجلي مارتي قدومي علماء مت أقاتيل لوجلي يمد كله شيخ حسن الواجدي هذا ما فهمه يسأل ما تران مركا لعقتها وحي أيد روبو إنه قاتي أهين بكاس وسارد الدين تأسجع أيا وسير كأ وسارد هذا مركا روح الجوري أبا الله قد جاي شق ذا انقبو محي تاي وحي شباب أو السعودي وانا لكن علين أسمه لكن الله بدم بالله قلنا موك تاي لكن علين تا وعي هاي وحي الجوري أبا وسارد هذا تهاي كاسده كاسده كفرن علماده اسو كان هاوشان واقع وحي وقبطي وكداري لكن لعقتي يا له اسلام مركيبه مركي شقده او غلى سدن جيره لو مغعابي لا دغالن لا تليها لا دغالن كارغخسده هي مدحوينها الصوماليا هذا ما فهمي سمعنا لعقتي ماشي كسو دحايس هذا مركو وجدا رو مركو مخو نقنايا شقالو نقنايا اسقو تاغن معني لا اسكو دغالايا غودهيده اسقو تاغن نينك معنيه عايته مايو ميشان شوبو غبر لوغ ما عين كريا
meeshan ay wax la isku cayma taal meeshan siyaasad baa looga hadlaya gabar cayma leh hooyo cayma leh aaban cayma leh raali noqdo marka aad naga maqnaanahay saa awgeed marka walaalayaal ma arkaysan shirka xaalkiisa sidaas waa waxaan u gudbayaa baydhabo saaxiibadii roobow ninkii la dhahayay ma arkaysan bilaal oo roobow la socday oo idaacadda goobjoog taagnaan jiray owlaadii habar gidir ahaa mar kale ergu u dirsaday lafta gareen xalaa ugu dambeysay uu leeyahay aniga la iga raali noqdo waxaan doonayaa muxaafid inaan noqdo kursigii Boorow uu ka dhintay in la isiiyaan rabaa xildhibaan Boorow kursigii ay isla lahaayeen ma ogtahay ha la isiiyo muxaafid baan ahay qalad baan galay xamar inaan dowladda ka soo caayo khalad weyn bay ugu ahayd intaas idaacadaha idinma sheegayaan laakiin annaga idin sheegayna arrinkaasaa socda sidoo kale nin hadda ka hor ma aragtay Xaliima Jeylaani baa idin sheegtay samafalaha idaacadda ka hadasha oo u dhalatay Mailand macnihii koom hadda ka hor lafta gareen caynay oo malaaq kulubow ay dhahayeen kulubow oo markaysay macnihii gargaduudan lahaa xamar fadhiyay oo lafta gareen uu yiri kabatalahaas xunka waa iska celin doona cayta maayey ma aragteen isagana sabeen uu xiray odayaal buu waday sabeen uu xiray wuxuu yiri waa khaldamay ha layga raalli ahaado waxa weeye maalin dambana afkayga ma kala furaayo ha layga raalli ahaado bas xamartaydaan iska aada waxaan waa ka baxay isagana sabeen uu xiray korna wiilkiisaaba isku dhacay oo gacanta ku hayay oo bakhaar ku leh magaalada Baydhabo wuxuu yiri aabo adoo da'daan ah oo hawiye ah ku dhex jirtay duulaan ugu ah ma macnaheedu sistemkeena weerar ku qaaday oo aa madaxweyne caynaysa hadda ma fahmaysaa marka sabeen uu xiray isagana Ilyaas ninkii la dhahay oo wasiirka warfaafinta ahaa oo beejkan arlaadi wax ku soo qorqora oo markayse macnaheedu gacanyarii fiqi ahaa buura kabaal la goosta dhahay isagana fiqi markii la soo tarxiilay uu soo dhuuntay isagana uu soo xararay wuxuu yiri arma meeshan la igu dilaa isagana xamar uu soo aaday hadda ma fahmaysa waxa la yiri musharaxiinta waxay la kulmayaan guddoomiyaha baarlamaanka kuwii mucaaradka ahaa Shariif Xasan wuu gooyey muxuu u gooyey adiga isweydii marka xaajadu waa hadhahadha dagaalkana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdo waxa weeye bilba uga dhinaatay ya lafta gareen meesha inuu ka baxo hawiye inuu legacy u sameeyo dalkan uu hawiye gacanta u geliyo jimco wanaagsan baan idin leenahay tawfiiqda ilaahay hana waafajiyo ee markayse shirka magaalada Muqdisho ee lagu qabtay culimadana saasu ahaa xaajadiisana waa la isku dagaalay qandaraaskana saasu u socdaa ninka la yiraahdo Odowaa Yuusuf Raagana saasu u sigtay ninkii soo weerarayna waa la qabtay ee macnaheedu hadda kulli CID dan ku ogeyn taliyahan booliska la magacaabayna waa nin seedigiisa imaraati ah walaashiisa imaraad baa qaba ee markayse ninka qabana hooyadiisu waa masri masari ee magacaabidaana geelay soo martay iyo wicitaanka Axmed Madobe xalayna lafta gareen iyo Saciid Cabdullaahi Dani waxa weeye aad bay zoomka ugu daaheen in badan bay wada hadlaayeen laakiin waxaan cadeynaynaa maanta macherteen qabiilka la yiraado iyo digil aw mirifle qabiilka la yiraado hal nin oo taliya ah dawladda federaalka Soomaaliyeed maanta kuma leh hal nin oo dawladda federaalka macherteen sooma taqaanid seeway sooma taqaanid digil aw mirifle oo ciidamada ugu badan dawladda federaalka hal taliya kuma lahan taliya ku xigeen hadda ma ku dhin hal taliya awood qaybsigi hal taliya maanta ma soo sheegaysid kuma lahan taliyaha xoogga taliyaha balayska taliyaha asluubta taliyaha kan taliyaha badda hal taliye kuma lahan muuqaalkan muuqaal xiga kor dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal naftan la isu dhiibay la isma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga koor hadiina la kala qaato
ballanteena waxa way inaan ku kulanno xawdki Nabi Muhammad (NNKH) alayhi salatu wasalam walaal yaal idama leey jannatul firdawsa.